كمعارض أبو لي بعدين نك معارض كي وحو شاقة نك معارض كي دمبسكا وحبك هيلي ما يمانت دمبسكا سياسة دي كما شرتو حارون تير دقارها يوهو إناد قرنكا واتي قبتي داوع فرابدنين وإنك سو قاري برنامج كي نهد كترنا وحو يسيدا إنو قصو كبانا إنو يسيدا إنو هاوشا أولا ما يسترا إنو هاوشا وقلينو هاوشا المركز ساكا وحب بلابنتي هاوشي مرحلة دي وقوه الرئيسي أما مرحلة دي اللي بعد اللي قلنا دي فينا يي قوبت القوبتي وحا ساكا كغيب قلا يا تراد فربدن ودقموين كالدلكا وقلب كودي هالكم قضا كاني وكسو حوشي دقمده هرقيسا حصاب بلا مسد دقمه برعاء دقمه بربراء دقمه قبيلي دقمه بلقو بدلي دقمه سلحلي دقمه تقوى شعالي دقمه بورمي قد قدوي ودي مادين دقمه ينكا قار كود قولد انا يرچو چسي وقلب كيبا اسكو فرابطي لكن ايقونا مرحلة دبوي كسو قيب قليان دوادا مركا دي هل كان هنتي فرابطان باكو بربورتي ساكا وحا لا ورورينا يا وحي بيرا ميل با لقينا يا وحي قشنانا ميل با لقينا يا وحا كسو قيب قلايا ساكا او نديفين تا قولو البا كسو قيب قلايا لامان قوليا هانا ينو نقانا اروخرا دا برشادة سفل سوسايا تيغا ايا قولو البا قوب باي لادخي قولو البا قوب تيدي ويسار نديف سا قارنا قعان تيمك كولتشران een sidan dhowr jeer hore u sheegney qaran markay dhibaato ku dhacdo tan oo kala ah waxa quraa ku samata baxa waxa weey qaranku wixiisu isu wada geeyay marka waxa inuu baahanahay dadka qaar imikra wax tar uma badan kama hadlaan arrimo wax yeelaynaya bay ka hadlaan maxaan ku raadayeen arrintan inuu gacanta ku hayno ninkii marka waxyeelaynta ka hadlaya waa yeelkadiisa waqti uma hayno laakiin waxaynu wax waqti u haynaa dadka qaranimada ku fekeraya ee ka qayb galaya hawshan ay ku barakaceen dadka faraxa badan leh ee danyarta u badan goobtan maxaan ku dhahday ka ganacsanayay waxaynu ognahay waxa ku burburay dhaqaalaha aad u fara badan bilyanaal laga hadlayaa dadkii dhaqaalaha haya waxay u baahan yihiin waxa qura wax taraya waxa weeye in maanta la dedejiyo meeshan hawsheedii maanta hawshaasaa lagu jiraa way noo arkaysan habeenkii dhaweyto dhammaan ganacsatada dalku waxay ka qayb gashay maxaanku dhahdayeen qaadankii loo ururinayo goobta sida dib loogu habeynayo bulshadeenna reer somalilandeenu qurbajooga u naqaanana waxay gidigood ku hawlan yihiin qabanqaabada shirarka qaaraan ururinta qaaradaha adduunyadao dhan meel kastay ka joogaan taasi mashquul ku yihiin waxaananu leenahay soo dedejiya soo dadaala dhammaan wasaaradaha dalku iyaguna maxaanku dhahdaa ay hawshaasay ku mashquul yihiin gudidu maanta waxay ku maqan tahay ciidamada ciidanka qaranka ayaa isaguna qaadaankiisii maanta wareejinaya ciidan walibana waa diyaar wasaaradaha qaarna way wareejiyeen wasaaradaha kalena gidigood way wadaa wareejinayaan waxaynu samaynaynaa oo aan ugu baaqaynaa mar koobaad iyo mar labaad iyo mar afraad iyo mar saraadba dadweynaheenna reer somalilan degmo kasta gobol kasta tuulo kasta meel kasta oo ay joogaan in uu qof waliba koob shaaha ninka ku darsadaa waa waxtar lacagta koob shaaha haddaynu nahno reer somalilan oo dhan aynu minbixinno kun min toban kun oo leedan waxay noqonaysaa mandaradahan wax ka fara badan wax inoo dhisa maanta waxaynu u baahan nahay qaran xaruntiisii dhaqaaluhu gubtay baynu nahay waxaynu u baahan nahay in aynu soo kabanno waxaynu u baahan nahay inaynu dhaqaaladii dib ula soo noqonno waxaynu u baahan nahay dadkeennii inaynu ururino dadka qaarkooda sida xun uga baacmushtaraynaya
معارضة سياسة كجلية هل كان مركز كبح ذا إيه عاد أرقته هل كا إلى يدو أحد دمر كفنية والله مراد الله قال إذا يدو ده أي سنة كسر علين وحاد يتشرف أقه إن النويديين أن يداهدين دات كني مدد كي ماشى كوب تي وحد كوب عبايبا ودات كي وان كل ولي ما وانتي أضير تاهين أو نقالها يرين من مدد بين هذا دات كن مور الكود وين يقتين سمعنا لدد مور العردك بينه نهاي تدب تنهار ركسر أنت كابتن وينه نهاي مركا واحد دور إن شقادة نقعن هلا سيو دات كشعب كا حوشني مكوار بلعبن تي دات كجديد كله dadka magaalada ku nool wadooyinka macaltan waa la furayaa barnaamij baa loo soo jeedinayaa gaar ah oo lagu maamulayo gaadiidka iyo wadooyinka dhulka gubtay ganacsayda bay yeelanayaan gawaadhida wiishashkii guraysay baa la keenayaa dad fara badan hadhowto waxay kalifaysaa meelahan in gaadiidka la dhigto waa laga mamnuucayaa kaliya wadadu way u furaanaysaa yaan hadhowto ciidanka biliiska yaan la iska hor imanin gacanha lagu siiyo nidaamka ha la maqlo dhibaata ayna gaadhay ilbaxnimada iyo wadaninimada iyo dadnimadu waxa ay leedahay in nidaamka la raaco aad iyo aad baynu qoladiina saxaafaddan ugu mahadnaqaynaa qayb wanaagsan baa ka soo qaadateen laakiin waxaan doonaynaa in si fiican saxaafadda haddaad imika aragto waxa ku jira waxyaalo fara badan oo maxaan ku dhahdaayaan aan wanaagsanayn idinkaa jaani siinaya waxa aan wanaagsanayn idinka idin dhex maraan soo maaha dee waajibaadka saxaafadda waxa weeye waxaa la yidhaahdaa media is all about ethics mediyaha saxaafaddu gebigeeduba waa hab ethicsku waxa weeye waa waxa anshaxa wanaagsan leh saxaafaddeennu ma waxay ka baac mushareynaysaa waxa anshaxa xun leh horta su-aashaa maysu weydiina yaa waxaa uga amusaysaan ilaa annakaba idinkaaf waxaanu weydiiye haddiise la ydin weydiiye dema dembibaa waxaynu u baahan nahay dadka saxaafadda sida khaldan wax uga qoraaya maxaan ku dhahdee meeshaa gubatay iminka qashinkaasaa la ururinaya dadkaa waxoodii way guteen yaa tolow loo shaqaynaya mayna bixi baa loo shaqaynayaa mayna kaahin baa loo shaqaynayaa mayna moogaa loo shaqaynayaa ma golaha deegaankaa loo shaqaynaya yaa loo shaqaynaya waxaa loo shaqaynayaa dadkeennii shicibka ahaa ee halkaa ku barakacay kuwaasi maanta wax laga baac mushtariye mayay leeyihin nimanka iminka macadaadkaa wadaa habeenkii dhaweyto halkaa markaan duminaynay halkaa inaga soo horjeeda ninkii gurigaa lahaa baa yidhi dumiya kayga daartaasina way holcaysay taasina way holcaysay nimankii macadaadkaa samaynayay ee halkaa gelayay meel waliba iyada oo holcaysa bay gelayeen ninkaasi ma lacag buu dheefaayay soo naftiisa muu fidaynayn halkaa waxaa laga dejinayay haamihii gaastu ku jirtay ayaa nimankii damdamisku ka dejinayeen ayadoo kari karaysay sida qumbuladda u qarxay karaysay ayay naftooda fidaynayeen qoladiina saxaafaddii dhegaysta laba isku wadi kari mayno qaranka badbaadadiisa iyo qaranka dhibaataeyntiisa laysku wadi kari maayo waa soo dadaasheen si fiican baa ilaa iyo habeenkii u shaqaynayseen si fiican baad u gudbinayseen laakiin waxaa ku dhex jira in xun oo aan cilmi xagga cilmiga xagga akhlaaqiyaadka xagga siyaasadda xagga dhaqanka mid gaal iyo mid muslim midnaba ku wanaagsanayno ina wada dhex maraysan arrintaasi maanta waxaynu baahan nahay waxaynu baahan nahay ninka mucaaradka wax fara badanoo uu ku mucaaradaa buu leeyahy badanaa ninka mucaaradkii wax uu sheega ninka mucaaradkii dambaska waxba ka heli maayo maanta dambaska siyaasadii kuma jirto ee hooyadii baktiyayso ee ilmihii baktiyayo waxaa iminka la xisaabinayaa qof kasta oo ganacsata ah
oo heer kasta jooga ilaa iyo islaanta waratada fadhida, imise qof baa ka dambeeyey oo ganacsigiisa ku noolaa? Imise ku noolaa hadda? Imika sayladda markaa tagto, nin reer miyi baa neefkiisa keena? Waa ninkaa qura ayaa neefkiisa arigahaa wata, ninkaa neefkaa wata, imise qof baa ayaa kasii kusii dabanool dilaalka, malaalka, macalhayaha, geed garaaca? Waa haddaad afka lagaga hadla sayladda aad tagto ugu fara badan yahay. Marka waxaynu u baahan nahay halkan dowladda dhexe, wasaaradda maaliyadda waxa ka lumay dhaqaalihii ay halkaa ka helaysay 20% baa hoos u dhacay. Dowladda hoose markii la xisaabiyey maalin joogto dhaqaalihii ay helayeen 40% baa halkaa hoos u dhacay. Waa imisa? 60%. Adduunyada ma jirto qolo 100% dhaqaalaheedi 60 hoos u dhacay oo weli iska nool. Innaka mooyaane meelo fara badan baynu tamar fara badan laynooga markhaati furaya. Marka waxaynu u baahan nahay samatabixin qaran baynu ku jirnaa, samatabixin bulshaynu ku jirnaa. Soomaad garani, ninka burca jooga ee Hargeysa gurmadka u imanaya 300 kilometer buu soo soconaya. Ninka Boora ma jooga 200 ku dhawaad buu soo soconaya. Haddaynaan sidaa isugu damqanin oo aynaan sidaa isugu gurmanin, ilay tuulo yaro meelahan inagama gubanin caasimadii qaranka hadda gubatay. Hantida ugu badan inta qaran walba caasimadiisay taalaa. Sayladdanina waa sayladdii ugu badnayd. Sayladdan ilaa iyo maxaan ku dhahdaayey dalalka geeska Afrika mid aanay wax uga soo degeli ma jirto. Dalalka geeska Afrika mid aan wax uga soo degin oo sayladdeena yare dadka la foosha xun leh meel walba way tagtaa, meel walba alaabteeda way tagtaa. Sababta waxa weeye dekedda Berbera ayaa ah deked meel istaraatiijiga ku taala oo dabadeedna caalamka markii walba qaarad kasta waxaa lagu sameeyaa Berbera intay kusoo gaaraan dekedaha kale geeska kuma soo gaaraan. Marka waxaynu u baahannahay in la gurmado, waxaynu u baahannahay qaranka in hagardaamada laga ilaaliyo. Ninka Bareeri isagay jirta qolada intaa dan moodaysa iyagay jirta, laakiin maanta waxaa laysugu tegayaa halka. Sharciyana waynu ka soo saaraynaa, nidaamkaana waynu isugu tegaynaa, qoladiina saxaafadana sharar baanu u qaban doonaa, waynu isugu imanaynaa. Maanta waxaynu nahay halkan, de waa inaynu xooggeenna saarnaa galabta halkan. Markaa aragteen yacniga waa aad iyo aad baan ugu ammaanayaa hablaha, haweenka reer Somaliland, magaalada Hargeysa iyo kuwa kale gurmadka ugu yimi ee sida fiican u haya shaqaalihii halkan ka shaqaynayay, ciidamadii qaranka halkan joogay ilaalinayay afuradooda, cashadooda, intii aan Ramadaan tiiman, yacniga sida ay u shaqaynayaan malayn maysa. Dadka moral baa loo sameeyey inaan moralka kaga kaajin. Waxaan xunay la qorayaana idinka idin marta saxaafadda adduunyadoo dhan waana mamnuuc xilliga qaranku noocaasi uu ku jirno in saxaafaddiisu wax qarannimada kasoo horjeeda ay noqoto. Imika ma dowladda Somaliland ee maanta talise xisbiga kulmiye ka dhisan ayaa la ammaanaya dambaskan marka la gurayo? Mayagaa la ammaanaya? Ya maqolada kulmiye ka gubatay, mayna bixibay ka gubatay? Soo qarankani ma wada gubanin? Tanuun baynu ka wada shaqayn kale mabda aan ahnaano. Qolada xaanku dhahdaayey waxay dowlado fara badan baa dad kala wada isiraba dalal fara badan ku nool, Maraykanka ka mid a, South Africa ka mid a, Ethiopiyadana ka mid a. Qowmiyadaha inta la aqoonsay mala waa 80 afafka lagu hadla waa 80 in ka badan. Marka qaar baa dastuurkooda wuxuu ku bilaabmaa si kasta oo aynu u kala duwannahay qaran midabaynu nahay, ya si kasta aynu u kala duwannahay qaran midabaynu nahay: caddaan, casaan, madow, iska dhal. Intaasi ay iska dhalaan oo intaasi iska dhalaanna midab gooniya bay leedahay. Marka waxaynu leenahay innaku intanoo dhiba ma qabno. Innaku waxaynu leenahay dhibaata aynugu dhacday dhibaatadii taariikhda intaynu nooleen ka ugu badnayd baynu ayaa inugu dhacday.
marka waxa weyn soo imanayna arintan weyn ka wada dabaalanayna hawshanina way bilaabantay goobaha wada galeysaan idinku siiga badan la kasoo rawaxa yaa waxaan oo siigihiin idinku soo dhacday oo inta loo dheel la rari maanta korka ka haya maanta marka waxaynu baahanay barnaamijkan weyn isugu tageynaa dadkeennana waxaynu ku dhiirigelinaynaa halkan tamarteenna iyo taladeenna iyo xooggeenna iyo caqligeenna iyo cilmigeennu waxa weeye waa ahayn sayladeedii iyo maarkidkeedii in dib loo dhiso soo maaha ninkii cidlada ku rafanaya una yaalkadaa